xubno ka tirsan maamulka Kirishabeelle ayaa kormeer ku tagay wada soo gashay magaalada Baladweyne xarunta gobolka Kiiraan, taasi oo muddo sanadaha xirneed. La taliyaha madaxweyne ahna sii haya wasiirka maaliyadda maamulka Kirishabeelle Maxamed Cabdulle Maxamed Dheere ayaa kormeerka kadib warbaahinta kula hadlay, halkaasi wuxuuna sheegay in bilaha soo socda la furi doono. Waxaa taagannahay oo kormeer ku soo marnay wadadii Janta, dhinaca airborki meeshii hore laga geli jiray, iyo wadadii Ceelgaal aadaysoo dhinaca naga gashay xagga dhabarkayga dambe. Waxay tahay wadadaani muddoy baaba'sanayd, dufaysay noqotay, waan la mari karin. Marka anoo ka turjumaya awaamiirta uu bixiyey madaxweynaha reer Shabeelle Maxamed Cabdiwaare oo ahayd waxyaabaha sida gaadka ah oo ugu soo xilsaaray wadadan iyo mashaariic kale aan sheegi doono, iyo soo celintii lacagtii 1,000 lahayd oo baryahan Baladweyne meel xun ay ka istaagtay. Wadada tan waxaan rabnaa inay nabadda ka qayb qaadato, dadku dhibaatada ay ku qabaan gelitaanka airportka oo xaafadaha lasoo dhex marayo, ilaalintooda nabadgelyadu aad bay u dhib badan tahay. Marka shantii magaalada waxay isku jiraa waa 5 kilomitir, halkaan 5 kale kama yara. Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Kiiraan ee dowlad goboleed Kirishabeelle ayaa faahfaahin ka bixiyay wadadaasi xirneed, isla markaana la sheegay in muddooyinka soo socda la furi doono. Iyo airportka oo xagalka gelaysa Jeento ilaa airportka waxaa laga bilaabayaa magaalada airportka magaalada ilaa Jeento, Jeento haddana waxay u laabanaysaa dhanka airportka si airportkaba looga soo galo karo. Waxaan ilaahay ka rajaynayaa in waqtigan ilaahay jawaabtaa lagu guulay doono. Haddaan dadku wax qabsan oo uusan gacmihiisa Soomaalidu waxay ku maamaadaa biyo sabcahaagaa looga dhigaa, gacmahaagaa biyo looga dhigaa, micnaheedu waxay ku tusaysaa sidoo kale gudoomiyaha gobolka Kiiraan ayaa ka warbixiyay shir u socday hay-adaha ka howlgala gobolka Kiiraan iyo maamulka gobolka Kiiraan. Oo hay-adaha samafalka iyo maamulka gobolka Kiiraan iyo wasaaradda arrimaha gudaha reer Shabeelle wafdi ka socda ayaa wuxuu ka dhacay xarunta gobolka. Waxyaabaha lagaga hadlaynaa waxay ahaayeen sidii loo midayn lahaa aragtida ama shirkii dhacay kar hore ee heer isteelaha. Wixii laga wada hadlay maxaa qabsoomay, maxaa qabsoomi waayey, wixii qabsoomi waayey sababtuu qabsoomi waayey. Nuxurka hadda ka soo baxana wuxuu noqday runtii nuxur la taaban karo. Ayaabaha lagu gurfeeyey waxaa ka mid a in si wada jir ah. Maxamed Toone Ciilaw, Star TV, Baladweyne.